السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ذي الكيم بغير تقييم يقدرين تنقل مضن هو ذي نقدا ونسان كشل هو ذا برنامج كمدرسة للجيردة وتضبط ضربات كذا وتن تلفزيون كقارك سوماليا تضبط كانوا بعدين كجمانية استوديو تلفزيون كقارك سوماليا وكل هاي مجال ذا كيب تور إذا الكفر أفريقيا برنامج كا تضبط كانوا حن قصو قادم دورنا ورئيسية يور محنا كلا دوان وعن قصو قادمي للجيردة سوماليا ذا وكنوا الديجان نكلا قدسن وذا الكفر أفريقيا ترسن isla markaana ku booqanay sida deegaanada East London, King William iyo Uliba deegaanka Motherwell oo ka tirsan gobolka Eastern Cape magaalada BE oo todobaadkan socdaalo kala duwan aan ku tagnay telefishin qaranka Soomaaliya ayaan warbixinno kala duwan idinku soo arkay gaarana barnaamijka madasha dhalinyarada barnaamijku waxa inta bilaabay anigoo Cabdullaahi Maxamuud Amin Cabdullaahi Qorsho inta daawanaysana aniga ayaa idin la socodsi doona daawasho markana waxa la taagan mid kamid ah dhalinyarada Soomaalida ay ku nool xaafada Motherwell lagu magacaabo oo ka tirsan gobolkan markii hore magacaaga maxamed xuseen salaaban waxa ku magac dheer ay kalgacal in waa taa galgacal in waxa lagu warantaa bal nolosha dhalinyarada Soomaalida ee deegaankan ku nool qaabkay tahay waxaaba ay qabtaan wallahi iyo horta xaaladda South Africa ma ahan mid dadku dhan indhaheeda ka daboolan yahay sida ay tahay in dhalinyarada waa taqaanaan location ay u badan yihiin nolosha location macnaha dabcan dadka laga soo tagay waxay aaminsan yihiin wiilkaaga South Africa jira soo waxayna aaminsan yihiin in uu nolol fiican ku jiro dabcan haday ogaan lahayn xaaladda ay dhalinyarada ku nool yihiin amaba qaabishanka iyo subaxii 12 saac bar ay soo kacan labo soo meesha adigaad saaxatay aad hadana ka shaqo bilaabaysaa hadana habeenkood ku soo xiraysaa saaxanaysaa just a chance waxa uu haystaa oo kaliya inaad maaragtay staff iyo waxyaabaha ugu baahan yahay meesha ganacsiga koobtaada ganacsiga inaad doonato oo kaliya soo xitaa haddii xaqiiqda laga hadlo xitaa lama haysto cibaado dhameystiran xaqiiqda een bal waxa joogtan deegaan kamida ee deegaanada ee la sheego inay qatartoodu ay badan tahay een bal ka waran waxyaabaha een inta badan dhaco kale ganacsiga ay qabtaan oo kale dhalinyarada waxa ay ka shaqeeyaan waxyaabaha si sharaxad inaga sii wallahi inii horta ganacsiga ugu weyn hadda ee Soomaalida ay wada leeyihiin in yaro far ku tirsay magaalada town ku gudaheeda ganacsi ku leh sida dhar iyo waxyaabaha yar ee supermarket iska yar yar laakiin Soomaalida badankeeda waxay ganacsi ku leeyihiin location xaalada location kana waa taqaanaayo adiga naftirkaada waad ka warheysaa nin maaragtay saxaafadda ku jira tahay every time waad ka warheysaa qaabishinka dil wuu dhacaa oo dhaawac ayaa dhaca saasay tahayna maaragtay dhalinyarada dee meesha aan kasoo tagnayna xaaladeeda weli dowlad dhammaystiran ma helin xaqiiqda maanta dowlad dhammaystiran haddii la helo cid maaragtay waddankiisa dib maaragtay inay loo laabta mooya xitaa inaan maaragtay hal saacad oo kasii dambeysa inaysan jiri lahayn marka xaaladda location oo iska badan tahay dilka wuu dhacaa macnaha inta ninkaad wax ka iibinaysa adiga iyo xoolahaaga laga iibsanaya caayda lagu daray saasay taan ku sabarnaa sabarka macnaha muhiimad danta ayaana badays waayo hadii aan maaragtay gacan ma qaadi karno hadii aan qaadna aniga ayaa maaragtay halis ku jirna marka wallahi dhibkeedu iska badan yahay wadankan een dhalinyar inta badan waxay u badan yihiin dad ganacsada oo shaqeeya een meelaha inta badan ka shaqeeyaan ma meelo inta badan ayagu ay leeyihiin oo milkidoodu ah mise waa inta badan shaqaale ay u badan yihiin oo dadka dhalinyarada ah wallahi horta nii dhalinyarada intooda badan macnaha shaqaale ay u badan yihiin dabcan waayadan dambe maaragtay 3-2 in dukaan lagu leeyahay ay dhacayso 3-da ay ka wada shaqeysato mise 4 intooda badan laakiinse shaqaale ay u badan yihiin soo weliba hadda saacadan la joogo hadda gobolkan hadda aniga aan ku sugnahay Port Elizabeth macnaha saameyn waxaaba ka jirta shaqaale la'aan waayo dadkii dhibaatada ku badatay nin walba inuu maaragtay waddankiiga aan saga laabanaa u leeyahay maaragtay ninkii wax lahaana wixiis inuu dib u yibsado ninkii maaragtay wax yar waaruna inuu arusado ninkii kalena waalidkiisa uu soo qaylinayo maaragtay hadda xaaladda South Africa dhibkeeda ayuu arkaa saas ayuu ku laabtaa marka macnaha dadka dhalinyarada intooda badan shaqaale u badan yihiin markana wili waxay la taagan wiil kamid ah wili Soomaalida ah gobolkani ku nool wili magacaaga Ahmed Maxamed Xasan oo ku magac leh Jaceylo Ahmed Jaceylo waxaad inaga warantaa bal waxaad kamid tahay dhalinyarada gobolkani ku nool dabcan dhalinyaradu waxyaabo waxa jira ay aad u jecelyihin inta badan dhanka sportsko kale waxyaabo lamid ay jecelyihiin een markii Soomaali la joogna dabcan waxyaaba ay jeclaayeen inta badan waxaan ognahay dalkan in shaqadiisu aad u badan tahay oo dadku inta badan waqti ay shaqeeyaan ka waran fursadaha dhalinyarada Soomaaro kale iyo waxyaaba lamida run ahaantii markaan ka hadlo asxaabta dhalinyaranimada meel aad waxaan waartay meeshaan aadna ugu adag tahay waxaa la yaabaa qofka bini'aadamka inuu mar marba oo niidiis oo meel fiican uu ku haysto oo meel fircoon oo tagi rabo oo niidiis uusan heli karin ee baahis sometimes waxaa ugeynaysa daruufti iyo waxyaalaha dhibka uu kasoo tagay meelaha uu soo maray xaaladii hadda uu ku jiro mararka qaar waxaa arkay qof oo shaqeysanayo oo 4-5 saac dukaankiisa joogo oo hanti wax iska ganacsi iska haysto lacag helayo
وسن هيلكرين ميلو كونست أو ميلو سأذن لهكرين حنتي دي سدوك كتقو عل دكانك يا عل كنا قناة دكانك يا دين لحرة وحيال وحيمانة عيالي يرحافظ سك دكانة إيمانة دكانك أجيب صناعة تا مركو صار لابتو حال أركا دكانك يو حنتي ديو أو بقى فرحك بحده كدي بدن وحدي عكرت مرر كقار المي بلونيا آذين دتك قار أنت بدن وبدين شقالو دتك دتك حنتي ذل ويرين أنا يا رذن زائد كي بقولك بس عشان إيشان وبدين شقالو شقالة مرك مركو بحو aan waxa la yaabaa maalma ee sabtidii ahad iyo amal in aadan sportiska dhalinyarada sportiska xiseeyo waayo waa taqaana Soomaali hadana aad aan xiseeyna sportiska Soomaali waxa arkay 95% dadka dhalinyarada inay sportis aadan galabtii bolon ee aadan boloni markay ka imaadaan ee wixii dadkii wax barashay aadan wax barashada iska aadan dadkii ganacsiga wixii la ganacsiga aadan marka een wiilish shaqaale markay waxay dhahayaan maanta waxaan aad rabaa meel magaalada rabaa waxyaalo saas ah la waayo anaga waxaan deganaa meel magaalada ka fog oo haddana ee magaalada markay ka fogtaadi dadka u badan waxay u magaalada ka fogtahay 30 km 20 km ilmihi markaa waxa uu leeyahay qofkii oo shaqaale ah waxa la aniyo aniga ee wuxuu magaalada aad raa u dhaha maanta waayo magaalada ma aadi haway maanta fasax leedahay ilaa 12 saac soo fasax aad marka waa laba xaam qofkii magaalada aada magaalada markuu aado een internet iyo walaalkiis familkiis iyo wuxuu soo hadlaa adoo telefoonka hadlaa telefoonka hadlaa adoo asxaabtiis oo balansana asxaabtiis oo la shirkaysana markuu een ayaabi oo waxyaalaha duhurki camal la gaaro salaadeed laga soo baxo galbi waa taqaana sports sal aada waxaan wuxuu arkaa friendigiisa oo magaalada degan oo sports aada war hibil miya mas'ataha sports aadina galato soo ajis baxsanayna keen camal sports ki aada sports ki markuu aado wuxuu imaana caawal 3 saac 2 saac ama hal saac bar oo imaana markaas aan leeyahay inta aan ku magnet saaxib aan iyo meeshaan ku soo daa sports ka aad waxa leeyahay saaxib oo fasaxanta amal adiga sports aad tahay aniga meeshaan aan ganacsi aan u maane meel cad aan joogna sidee dadka ay ku baxaan dad badan saas ku baxaan ee dabcan ee shaqooyinka dhalinyarada ay qabtaan oo kale aad bay u culus yihiin ee shaqooyinka inta u badan oo maaragtay dhalinyarada qabto oo soo mara maxaa kamid ah shaqooyinka inta badan horta qofka magaalada markuu wadanka markuu imaado dadba nimba dad ka soo horay waa la soo dhaweeyaa markii la soo dhaweeyo hata meel la dhaho magaalo ama xaafad ay dad ay gooni ay digin lama geeyo wuxuu imaanaa qofka locationka waayo qofkii soo dhaweeyna wuxuu ku nool yahay locationka qofkii haas leh location haaskiis magaalada u diginta maalinta location uu jooga galabtii haas habeenkii haaskiis u hooyna galabtii ama 12 saac meelaha soo baxa marka dhalinyarada markii location lagu soo dhaweeyo waxaa la baraa sidii dadka looga ganacsan lahaa wax loo bar lahaa oo asxaabtii ay ugu noolaan lahaayeen markii la baro dad qaar waxa istaa inuu shaqada ku noolaan kartid ninkii asoon waxba haysan oo shaqada ka taga oo magaalada iska aada maxaa ugeynaysa daruuf dadkii ma la qabsan karo dadka qaar markay wadanka imaadaan dad oo macallimiin oo wax soo bartay ma ahan dad oo waxa laga yaabaa dadka qaar inay waxba aqoonin ingiliisiisa aqoonin luqadii oo meeshan lagu hadlayso aqoonin soomaaliga bas ay yaqaanaan soomaaliga markii qofkii imaado dhowr maalmood markuu dukaanka joogo wuxuu lahaaniyo dukaankaana lagaaga tagaa maanta waa shaqeynaya dukaankii uu imaana cunug yaraa uu imaana wuxuu leeyahay shaygaas iigad shaygii ma garanaya qofkii wuxuu yaqaanaa bareeskii bareeskii meela loo qoraa ama warqadii loo qoraa ama baalkii shayga laga gadaa intaas laga gadaa maanta loo qoraa ninkii dukaanka iska lahaa badeecada la baxa markuu baxo shaygii oo qaldano wuxuu shaygii ninka oo rabay wuu ka gadaa qofkii waxaa laga yaabaa cunug yar oo 15 sano ama 20 sano aan gaarin shay yar oo adi 10 shilin oo ama 20 ran meelaha joog in laga gado markii laga gado shaygii cunugii gurigooda taga intuu gurigooda tagin waxaa laga yaabaa shaygii inuu soo jaxmo wuu soo celinaa wuxuu leeyahay my friend miya aniga alaabtan dadka meeshaan jooga sorry my friend waxaa loo yaqaanaa dadka meeshaan jooga ama soomaalida ah waayo soomaali lama yaqaana my friend lana loo yaqaana aniga waa yaabanaaba midda kale my friend shaygan ma raba iga celiyaan leeya markii wuxuu dhaho kaa ma celinaa luqadiis ma yaqaana ninki xataa waxaa laga yaabaa inuu dhaho shaygan maahane shaygii kalaan rabaa iga celi ma kaa celinaa uu leeya markaas marka qofka markaa celinaa markuu dhaho waxaa laga yaabaa inay meesha dagaalka dhalato wiilishii dadka ciddiisa imaanayaan dagaala dhalna dagaalkii markuu dhashto cunugii waxaa imaanaya walaalkiisa ka weyn qoriyo awl soo baxa qoriyo soo qaadana uu imaanaya markaasuu leeyahay hal ran ama laba ran lacagta shilimaadii meesha usoo saara markaasuu leeyahay my friend wax iigad kaal wax iigad markuu imaado qoriyo ku qabana uu dilaa khalaas dhibka ugu weyn taas badan waa horta inta badan dabcan waa adagtaa sidaan dareemay sida aad inooga sheegtay daawadaashuun way dareemi karaan inta badan waxaa ka shaqeeya rag oo dhalinyaro inta badan u badan gabdho ma ka shaqeeyaan oo ma jiraan gabdho soomaaliya oo ka shaqeeya noloshaada ku jira ma jiraan gabdho horta inta badan gobolkan la yaro oo la dhaho Port Elizabeth wax oo location dadka inta badan dhalinyarta location ay ka shaqeeyaan locationkana gabdho wax la yima oo la dhaho ma yimaadaan waxay ka shaqeeyaan gabdhaha sidii maqaayadii oo kale guriyaashii ama waxaa laga yaabaa inay meel ganacsi yar oo walaalahooda ama familkooda ay u sameeyaan ganacsigii magaalada ay ku shaqeystaan magaalada ay wax ka gadgataan
ساس كليا انت بدل قسمت على مسؤول اركا قبل اسكن عسنا وادي ملاك الاذا لكن لوكيشن واحد قبل لها مجرى وحا او بدل رك يا اوديال اوديالك انت بدل رك دلنيرتا او بدل بقول كيف سغاشن دلنيرتا وا دلنيرتا لوكيشن كشفس المره دي قطرت انت سلاك اي جرتو او طبعا دلنير لا كلميان ان انت بدل دلنير كو بدين ما حاس لهدا او سوف ان دلنيرتا اي قطرتاس او بريرا dhalinyarta waxay u bareeraan waayo horta een alxamdulillaah aad ma sha Allah een sanooyinkan iyo haddii wixii la soo dhaafay bilooyinka dhaxlada wadankeena dawladda ka dhalatay waxa laga yaabaa dadkii qurbiyi oo meelaha kale aniga naga ficnaa inay jiraan mareekanka ingiriis iyo meelaha kale dadka nolosha oo fiican hata dadka nimbiniidis meel ku haymina dhalinyarta waxay leeyeen ninki afrika joogo ninki meel kale ka sii jiro oo ka niif fiican yahay markii dadkaas soo laabtay dadkii markay soo laabteen Soomaali ku laawanaayeen dhalinyarta haddii joogo waxay leeyeen dawladda noo dhalatay anaga waa laawaneena meeshan dib waa mu kulloona karno een dhalinyarta badan waxay leeyeen een ma laaban karno meelan u laabana ma haysano waayo een sharci ma haysano aan ku baxno hata ganacsataanahay hadii aan ganacsatanayn wixii anaga ganacsanayna oo meesheen Soomaali inaan tagno oo business aan sameysan aan rabno waayo sharci ma lihin qofku wuxuu leeyahay warqad xun oo qalin in lagu qoraa oo maleysi computer laga soo bixinaa warqad yaa waxa laga yaabaa inuu 11 saac subax oo meesha tago oo maalintii dhan oo meesha joogo 12 ka habeen 11 saac aad galabtii markii la gaaro lana saaxib ma yaa warqad lagu ma hayo een maalin kale imaa bisha maalintaas markay mareys laatiisha mareys imaa hadan maalintii haddoo tago waxa laga yaabaa warqad inuu soo waayo hadana sharci la'aan inta badan 95% dhalinyarta horta oo soo afrika joogta wax la dhaho sharci aad ay ugu liita dhanka sharciga waayo shaqadoodan waxay ku xayirantahay email goalba aysan ku aadan kareen ganacsi kale xataa wadankeena anagoo dalkeena hooyo markaan u laabanayno hadda een wuxuu leeyahay een sharci baasboor ku bixale baasboorki wadankii ma heli kartid saacu ku heshay waad adagtay mid waxa jira oo UN ah UN ki baasboorki markaad waxa laga yaabaa qof 6 sano 7 sano joog ama 12 sano joog oo baasboor heli karin wuxuu ku leeyahay warqadana heystaa 4 sano 2 sano meedu xarkay 2 bilood warqad heystaan dad waxa lagu soo dhufanaa 20 maalmood 20 maalmood waxa lagu leeyahay meesha oo home fariska laga bixiyo imaaw sharci laga bixiyo markay tagaan 2 bilood la soo siinaa 2 bilood markii la soo siiyo meeshii way ku niyajabayaan waxay rabaan inay waddankooda laabtaan waxa arkay qof dhaqaale heesto oo hamile oo waddankiisa inuu ka shaqeysto rabo dhaqaaliisana oo meeshan uga lan bixi karin sharci aan lahayn hataa hadii oo waa baxa u dhaa maanta waxa laga yaabaa $3,000 inuu ku baxo ama waa ka sii badan oo sharci la'aan ee bilaa sharci la'aan wuxuu ku baxaa intuu ka baxa meel boors meesha hadda awood gobolka anaga joogna marka taga Johannesburg wataga Johannesburg muqalisiin aan joogan muqalisiin waxay isku aadina sharcigii waa loo habeena warqadiisa waxaa lagu bixinaa go home ninkii asoo badeecadiisa intan uu ku leeyahay dad waxaa arkay oo meel kale qurbihii meel kale iska joogan si for example amal Kenya leey walaal marka hore magacaaga inuu bilaabo waa Bashir Hussein Xareed oo loo yaqaan Bashir Punest in Bashir aan waxa iga waranta in deegaankan Madawel in waxa kamid tahay deegaanada ugu dhibaatooyinka badan in dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ku nool in bal dhibaatooyinka dhalinyarada ay la kulmaan iyo waxyaabaha dhacdooyinka soo maray inoo sheegay no meeshan horta waa location ka ku noolnahay dukaamkeenan waa noo furan caadi waa iska baashaalnaa midda kale inta wax ugu dhibka badan waxa waa dadka isfahmi karin sida hadda sida custom go kale inta ku iimaanayaan qof cabsana ku iimaana qof cabsana adigana wiliga wax cabsan maadan arkin Soomaaliyan ka iimaanay marka qof cabsana waxa ku dhahay my friend waxa iga gad wixii ka gadeysa waxa laga yaabaa qofki inuu kugu soo celiyo ku dhawro saaxiibo waxaan ma ahan wax kale iigu oo ku caayatin iyo waxa isku la gala marka dhibaatooyinka ugu badan horta waxa meeshaas ay ka bilaabdan kadib anakana waa iska madaxa waa iska madax fududnay waa ku bilaabayna qofkii qoray haysto qofkii midi haysto marka saas ay ku bilaabaneysaa dhibaatooyinka ugu badan intaas waa tahay in inta badan dhacdooyin ayaa dhaca dhacdooyinka ugu yaabka badan hadda sidii marka aan kasoo hadalno kale boobka ugu dambeeyo kale dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa laga yaabaa in waxyeelo kasoo gaartay qaar baa ku hanti beelay adigu waxa dabcan waxa kamid ah dhalinyar halkaan joogay bal wax inooga sheeg aniga dukaankaana joogay habeenkaas wax kasoo wax qornaa waa horta waxa waa dhacan alxamdulillah haddana waa kan aad waa kasoo kabsanay hadda waa shaqaysanuna alxamdulillah inkastoo dad badan ayna hadda wadan kusoo laaban laakiin waxaas waa hadda sidaa barnaamijka hadda aan ku sheegayo kale ka bilaabatay waa waxyaabaha isku ganacsiga iyo waxaas dadka isfahmi waaga bas ay ka bilaabatay hadda alxamdulillah waa kan aniga hadda dukaankan alxamdulillah waxaan ka leeyahay just waa naga boobay hadda marka habeenkii boobka uu ku jiri hal xaba meeshaan maan ugu imaan alxamdulillah haddana alaabta ku soo ceshana wixii anaka ilaahay u nasiibo waa kaasa waa ka shaqaysanana dabcan dadka inta badan waxa laga yaabaa ku daawanaya inaysan wada fahmaynin een qaabka buku dhacay iyo dadka wax boobay waxyaabaasi haddii sharaxaad inaga siiso qaabkay ahaayeen jawiga siduu ahaa waxa dhacay iyo waxyaabaha la sameeyay
okay qaabku wuxuu ahaa dadku dadka xaafadu waa naga badiin waa dad badan waa marka adiga waxa laga yaabaa halkii dukaan waxay inoo kusoo aadaa laga yaabaa 700 kun iyo ka badan waxa laga yaabaa marka aniga habeenkaas sida anagoo kale inta habeenkaas alaabtan rarninay baawurkeenoo imaaday alaab rarashan ku bilaawnay alaabta rarashada markaan ku bilaawnaa dhagaxna ugu soo waxay booliska waa wacnay booliska waxaan wacnay 2 saac camalan wacnay 3 saac iyo baran alaab rarasha bilaawnay intay alaas hal boolis manuu soo istaagin mas baawurkii aanoo imaaday baawurkii ku alaabta ku bilaawnay dhagaxii waxaan ugu soo bilaabay marka dhagaxii wixii waa baawurkii ilaa amarkiisa waa cunugii darawalka oo kale orday baawurka maraayadahaas ay ugu jabin bas wixii aan ugu soo yaacay anigii yar kale intaan wada joognay anigii yarkii kale inta waa aniga dhinaca u orday markaasaa dhagax raaxada laga qaaday xataa maamul diriska oo naca caawiso dharkii waxaas noo dhaqdaa xaafadda ugu xareysay marka boobka saas uu dhacay dad waxaa laga yaabaa halkii dukaana waxaa laga yaabaa 1000 qof iyo ka badan inay kusoo aado daqiiqad kadib cagta la mariyay dukaankaadii markaan usoo laabtay saan ugu soo laabtay guri waa kasoo baxay markaan soo laabtayna dukaankii eber ahoo waxyaabo jajaban bas la ii yaalana ugu imaaday odaygu gurigan wacay odaygu guriga ii imaaday alxamdulilah sida marka dambe sida uu igu seef gareeyay guriga saab iska lahaa dadaa guryaha laga jijibiyay asiga alxamdulilah anaga guriga mana laga jibin inta badan dhalinyarada waxaa la siiyaa sharciyo dalka ay ku joogaan ay ku xamaali karaan ku shaqeysan karaan oo kale waa 6 bilood iyo waxyaabo la mid ah iyo qaar baa 1 bilood siiya qaar 6 bilood qalin 2 sano sharciyadaasoo kale ma jiraan dhibaatooyin dhalinyaradu ay kala kulmaan markay u baahdaan oo kale caafimaad ama waxyaabo la mid ah ama waxbarasho kale markay u baahdaan oo kale ma lagu qadariyaa sharciyan waa sharci iska caadi waraaq caadi waa maalintaa soo qaato waxaa laga yaabaa 6 bilood hadda aniga 6 bilood aa wataa 6 bilood kadib gurigo qolkoo iskaga jira warsadoo iskaga jira waxaa laga yaabaa markay booliis ii imaadaan a waraaqdaada indhahan inaan usoo bixiy ma laga yaaba inaan qaato yani aan meel u qaato am oo waa ilan wax matareysa sharci been waay adiga waddanka inaan ku joogna iyo waxaas adiga wax saas leh laga rabaa inaa saas leh isbitaal laftani waa dhib badan tahay isbitaalku muddo waxaa laga yaabaa adoo xanuunsan muddo kadib inaad u laalaabato 3 bil 4 bil u laabato macquul hadda for example anoo kale inta maraan xanuunsaday alxamdulilah marka odaygii gurigii la degnaa wuxuu idhahay in haddaasaan xanuunsan tahay isbitaal haddaa aadid time badana u qaadanaysaa marka wuxuu dhahay kistoo sakaraad iska dhig ambalas oo ku waca tartiib ambalasta ku qaadaysa sidii iska dhigay ambalasti i wacay tartiib ambalasti ay imaaday anoo sakaraad alxamdulilah waan fiicnahay anoo sakaraad tartiib waa laygeyay markaas caadi sidii wax laygu qaabili maahan justi waraaqdan iyo wax u eg in ma lagugu qaabilay inta badan waa muddo dheerna martid waataa bashiir dhibaatooyin badan baa dalkan ka jira sidaa noo sheegtay dhalinyaro badan baa ku dhaawacmay qaar baa lagu dilay qaar baa lagu gubay waxyaabo badan oo qofka muraalkiisa dabcan uu aada ugu jabayo ayaa dhacay oo aan lasoo koobi karin runtii lagana sheekeyn karin dadkuna inta badan ay qaarkood ay daawadeen qaar baan war u haynin dhalinyaro badan baa dalkii ku nool iminka isbedelaha ka jira waxaa jira dhalinyaro badan oo tahriib iyo waxyaaba la mid a ku jira qaar baa badda ku dhammaanaya sidaa la socoto maalin dhaweyd oo kale dhacdooyin badan oo dhacay qaar baa la badbaadiyay qaar baa badu qaaday qaar baa weli maaragtaa taagan oo xeebaha taagan oo raba inay baxaan qaar baa weli safar isku diyaarinaya adigu waa aragtay noloshan dalkaana waad aragtay marka wixiuna isku qiimeyso waxa baaba-aya waxa inta ku dhibaateysan iyo dalkii siduu yahay maxaa baaqa oo dir leh walaa horta qof ku dhahaayo ma lahan horta waddankayga xun ama waddankayga qof kasta wuxuu jecel yahay waddankiisa inuu ku noolaado aniga haddadan waxaan jeclahay waddankayga inaan ku noolaado oo tartiib aan si jawi degan waddankayga u noolaado laakiin hadda waaba soo baxay waqti waa imaaday allredy meeshaana aan joogaa marka dhibka jira laabashada dhibka jira waxa waaye laabashada ma helaysa sharci fiican aa ku laabatid hadda waa laabanaa sharcigan yariiskaa ku laabanaa haddaad dhahdidna ma laga yaaba inaad soo laabatid qarash badanna bixitaanku kaaga baxaa marka dhibka dadka dhalinyarada inta badan ku heysa horta saas waaye waddankeen waxaa dhalinyarada oo hadda tahriibkii hadda usoo ordayso waxaa ugu waanna waddankooda inay si fiican wax ugu beertaan oo yacni dhaqaala sida hadda aniga dhalinyaro markaan ahayn hadda waddanka aa joogno kaleento waa ciyaalka xaafada iska ahayn waa isku joogna justi markaa inta imaana shaqo iyo waxaan fahnay marka dhalinyarada hadda waddanka jooga waxaan dhahaa halala shaqaysta wax shaqo ceeb ma ahan wax kasta waxay ka bilowdaan bilow dhammaadayn leeyihiin marka wax kasta ninkaasoo haddadan waxaa laga yaabaa baqaaraha u furan yihiin oo taajirka soomaali joogo bilowga inuu meel hoose kasoo bilaabo cerbid iyo dun inuu kasoo bilaabo marka dhalinyarada waxaa ku waanna inay shaqaystaan qof walba kii wax baranayan oo wixiisa barto meeshaan annaka waxbarasho ku haysanna waa kana habeen iyo maalin intaa taaganahay waa saana u taaganahay habeenkii meeshaana saaxanna waa kasoo kacnaa waa shaqeenna habeenkii albaabkaa xiranna waa saaxanna
qolki dukaankii iyo guriga iyo qolkeen oo isku dhaw yahay marka waa kaas dhalinyaradu waxa ku waana inay meeshooda isku joogan wadankooda ilaa waxad ay shaqeystaan bed aan markana waxa la taagan mid kamid ah dhalinyarada Soomaalida ah markoo magacaagu laal walaal magacaygu waxa la Abdullahi Cali Bakaal waxaad ino sharaxdaa bal nolosha dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool gobolkaani walaal nolosha wadankani aad bay isiga adag tahay qaasatan tan Madwell ani Madwell ayaa hadda deganahay dukaan ayaa ka shaqeeyaa qof shaqaalo hadda dukaan jooga ayaan ahay marka dhibaab aad u daran ayaa lala kulmaa mar dhaca lala kulmaa mar boob ayaa lala kulmaa hadda boobkii waa dhacay waa laga soo baxay laakiin hadda jawiga wax yar waa degan yahay hadda wax dhib ma jiraan waxyaabaha inta badan dhalinyarada qabtaan oo kale ee gobolkan maxaa ka mid ah walaal sidaa u jeedid hadda dukaan ayaan dhex joogaa dukaanka waxyaabaha aad gadaysaa waxaa ka mid ah qof gudoo ku jira ama laba ama saddex ayaa lagu joogaa dukaanka ama afar say u tagay qof waa soo adeegaa qofna adeeggan uu gadayaa oo dadka ayuu caawinaya qaabkaas le waayo inta badan waxaan maqlaa dhibaatooyin dhalinyarada loo geysto kale waxyaabo la mid ah bal waxyaabahaasi qaabkii u dhacaan iyo wax maloga sharci walaal dhalinyarada horta sidaada dadka soomaalida waxaa la bidaa inay lacag leeyihiin ama lacag ay haystaan waxaa loo geystaa waxyaaba saaid sida waxaa loo geystaa dil ayagoo loo qaadanayo mar midi mar loo qaadanayo hob markii dadkiina waa dad oo laba iyo saddex meel ku joogo waa dad ajnabi oo ka fara badan ama waxba ma ka qaadi karaan ama ma iskaclayn karaan marka walaal aad baa loo bartay maamista qaasata wadankani inta badan waxaa tiin dhalinyaro da'yar haddana waxaa laidinku tiriyaa dhalinyarada ugu badan ee wax soo saarka leh dadkii qurbaa usoo cararayba ka waran isdhexgalka bulshada halkan aad ku nooshiin oo kale siduu yahay walaahi walaal ani raay ahaanteyga ani wadankani marka imaaday waxaan malanaa wadan aad u sare nolol fiican ka helaya laakiin hadda markaan qiimeeyo ama aan sano ilaa hadda waxaa jooga muddo saddex sano ah markaan nolosha qiimeeyo hadda waa ilaa adkaatiba mid oo hadda loo dulqaadan karo ama la joogi karo lama hani kastaba waxa uu wanaagsan meeshuu ka imaaday ama meel kale hadduu karaa weli waxaan ku jirnaa barnaamijki markaan waxaa taaganahay mid ka mid ah dukaamada Soomaalida oo ka shaqeeya dhalinyarada Soomaalida halkaas waxaa ku jira wiil Soomaaliyeed walaal markan magacaaga magacaygaxaleedaadaxakiin Cabdixakiin waata Cabdixakiin waxay noogu warbixisaa bal nolosha dhalinyarada Soomaalida deegaankan ka shaqeeya wallaahi nolosha dhalinyarada deegaankan ka shaqeeya hadda waa runtahay alxamdulilah wax mushkila ma lahan boqol boqol waayeen rafaadka adduunka oo macnaha dhalinyarada waddanka ku haystana waa iska tiro badan yahay rafaadkaasna waxa inta ummadda Soomaalida meeshan joogtay ay kala mid yihiin waa rafaadka geeskooda ka soo gaaray haddana waa lagu daran laayahay waa la facayahay waatahay waxyaabaha aad qabataan oo inta badan shaqo xilli timeka shaqadiina iyo waxyaabaha aad qabataan oo kale bal inooga warintaas wallaahi waxyaabaha la qabto waa iska farabadan tahay walaalkay waxyaabaha la qabto farabadan tahay meeshaan soo yidhi dukaan la furaa waxa wayn waqtigu waxa waa ilaa labi tobanka macnaha dukaanka la gadaa maasha allah waxa waa shaqadu waa iska fiican tahay boqolkiiba boqol tahay dabcan meesha ku dhex jirtaa intana shabaq baa kaaga xiran meel yaro usaana bannaan taas macnaheedu maxay tahay mino sharxi kartaa dhinaca ammaanka kale ayaan hagaagsanayn oo dadkaada wax dafaysaa u qaatay marka saas baa u xirateen inta yuristaa kooda shaqeynaysaan oo keliya inta yartaa dadka caawinaynaa oo keliya ammaanku waxa waa boqol boqolkiiba maahin waxa waa habeen dhaqaasa ugu dambeysay yara meesha lagu helay dabadkii kasii horreeyay sidoo kaleeto waxa waa dhacdooyinku waa iska fara badan yihiin waa dadkuna waxa waa mar dad wax kala cararo dadku waxa waa saf marree kar meesha boqolkiiba boqol maahin dhacdooyinka iska badan oo kale maxaa ka mid ah sida hadda miwara oo kale wixii dhacay oo kale waad ina sheegtay maxaa ka mid ah habeen hore kaleeto waxa waa habeen ka horreeya kaleeto waxa waa in yara meesha lagu dhacay sidoo jirkiisa xilli oo macnaha wararay dukaankana usoo adeega oo macnaha wixii adeega oo meel qaaday meeshaan tuugo niman qori wata yimid wixii ay u hayay ka qaateen dhiba urba ka qaateen waxa waa in laakiin waa iska farbadan yihiin waa tahay aad baad umaadsan tahay aad dhaxkeen markaan waxaan dhex taaganaa mid ka mid ah goobaha ganacsiga deegaankan Kinduulis dhom waxaan la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah walaal ku magacaaga Cabdullaahi Cumar Macalin Cabdullaahir Abdullaahi waxaad ka mid tahay dhalinyarada deegaankan Kinduulis dhom ka xamaasha deegaankan ilaa imisa sano aad degantahay deegaankan waxaan imid 2005 ilaa hadda ilaa hadda deegaankan almost 8 sano 8 sano okay bal waxaad inaga warantaa dhalinyarada
soomaalida ee deegaankan ku nool xilliga aad timid ilaa hadda noloshooda iyo waxyaabaha jirta maxaa isbedela maxaa farqaso ishan wuxuu ahaa horta xagga ammaanka markaad fiiriso meelaha qaar waan dhaarnaa oo ammaankeeda laakiin xoogaa dhibaato badan oo dhalinyarta iska tabanayaan way jiraan ha noqoto xagga sharciyada ha noqoto xagga xataa booliiska dabagalka markay wax ku dhacaan dhibaato oo kuleeta ha noqoto tusaale ahaan wuxuu ahaa xagga sharciyada iishag wuxuu ahaa aaday u dhib badan yihiin haddii yacni aan ka soo qaado tusaale ahaan anig waxau ahaa tirisa saddex jeer ayay dhib ugu dhacay waddanka igu soo dhacay iyo markaas anig ugu dhacay marka intoodana kaysa ayaan ka furtay oo galdacweed aan furtay waxaa igu darneed markaan aniga oo waxau ahaa oo dhiigbaxaayo oo iishag wuxuu ahaa oo 2007 ay goor habeen halsa habeennima ay tugu noo soo dhaceen 7 qoryo wadata ayd yihiin ay wuxuu ahaa ay aada noo qaraaceen haddana waxay aaminsan yihiin soomaalida inay yacni lacagta eyb ayga haystaan bu haddii xataa kista aa markaasa shaqaysa haddaad ka qaadata xataa waxay ku leeyihiin kayd kalaad haysataa waxaaga ilaa keen ilaa haddana waxay fikradtuud ay ka dhaaceseen soomaaliga in laga dhiijiyo maahane inuusan wax dhiibin bu marka dhibkaas wuu ku haystaa soomaalida marka waxaa leedahay kooxaha wax ugaarsadoo kale ama dhalinyarada ugaarsadoo kale ilaa ay dhaawac ku geystaan oo dhiiggaa keenaan mooye si kale maarata kagama tagaan xataa absolutely lagama yaabo inay xoogaa ku jujugeeyeen kista aad xataa haysato markaa ay kaa qaataan inay yacni xataa ay hore ka tagaan lagama yaabo waa tahay dhacdooyinkaas oo kale ka waran xilliyada ay dhacaan oo kale iyo waxyaabaha inta badan ay ka yimaadaan horta xilliyada badan ay dhacaan oo kale waa marka hadda saan oo kalento oo christmaska oo kale soo dhowyahy oo kale waxay ku leeyihiin yacni xaqal christmaskii qof walbaba waa inuu horta meel soo saartaa shacabkaba xataa ku dhahaayo christmasa laga soo galay yacni istaxadar waxsaab laakiin ayaga naftigooda nimankaa waxay ka goosaysaa ninkii xataa dabagal dheer maba lagu qabanayaba ayaga naftigooda haddii xataa aad tiraahdo nimanka saasi ahaayeen saasi ahaayeen saasi ahaayeen gaari noocaasay wateen dad tirahdo waxaa qasab gaari markaad sheegto targetkiisa aad sheegto ood wuxuu ahaa aan hadda kaiska ugu dambeeya hadda ugu dhacay 2012 ugu dhacay bishii 2aad february 18-keedii anigi iyo yarl madeernaha dibkaas nagu dhacay oo magaalada bartamaheeda goor galab ay ahayd yacni waxaan hor dhignay isheeg wuxuu ahaa number breakkii gaariga oo nimankii gaariga kulli booliiska ayaga u jeeday aag mareen waxay kuleeyy adoona soo furanin galkaaga yacni wax ma qaban karno marka waxau ahaa dhibaato fara badanna saasay qabaan haddana malahan yacni soomaalidan isheeg wuxuu ahaa dowlad oo aan adag oo u dooda xuquuq doodo oo daba gasho oo miiska u fadhiisto u garaacdo malahan waa tahay waa gartay dhibaatooyinka dhabcan dadka south africaanka ama kooxaha burcan south africanka iga soo gaara markaa usoo laabana dhanka sharciyadoo kale inta badan waxaan ognahay in sharciyo yaroo warqada oo home faris kalaga bixiyo kale inta badan isticmaalaan sharciyadaas oo kale ka waran dhibaatooyinka ay leeyihiin oo kale iyo haddii maaragta xilliyada aad u baahtaan oo kale goobaha caafimaadka ama safaro kale waxyaaba noocaas camala dhibaatooyinka kala kulantaan ninka sharciyada xagga sharciyada dhibaato fara badan oo aada weynaa lagu qabaa ha noqoto markay xagga caafimaadka ay noqoto ha noqoto marka xagga yacni socdaalka ay noqoto xataa waxaa la iska dhaafiya xataa waxaa dhibaato weyn ay soomaalida ku qabtaa yacni sharcigii oo gohomka ahaa iyo waddankooda ataa iyo qofka dhibaato badan waddan kasoo gaara xataa hadduu go-aansado inuu waddankii dib ugu noqdo s inuu lacag bixiyo oo gato oo qaras ka dab wareegto oo muddo ka dab waxmaana xataa maba helo sharci uu yani waddankiis ku noqdo tusaale ahaan caafimaad goobaha caafimaadka oo kale markaa tagto warqada yar oo waxau ahaa oo dibdejinta waddankaa lagaa siiyey oo qaxootiga oo 2 sano iyo 4 sano kale ah markaad la tagto meesha la tagto way kuusa tura mama naqaana waxaana ku leeyihiin marka ma naqaana sababtoo ah waddanka waxay ka yaqaanaan qofka markuu ajnabi waddanka iyo waddanka soo galo inuu baasaboorkiisa haysto loo saaro isha deganaansho loo saaro oo ku shaqaysta deganaanshadaas ama ha noqoto deganaansho shaqo ama deganaansho waxau aha oo socdaal oo booqasho ha noqoto waa tahay waan gartay dabcan dhibaatooyin badan waddankan dhalinyarada kasoo gaara soomaalida ah waad aragtaa waa la isdilaa waa la isdhacaa qaar baa nolosha lagu gubaa qaar baa dhagax lagu dilay sidaa la socoto dhibaatooyinka lama soo koobi karo wax hadda caafimaad qabaan ma jiraan dabcan kii location ku jira kii magaalo ku jira dhibaatooyinka wad qabaan dhanka sharciyada oo kale dhibaatooyin baa ka jira sidoo kale waa aragtaa dalalka kale caalamka ah qaarkood ayagu dhibaatooyin baa ka jira dhalinyaro hadda maanta ku xiran xabsiga ku yaala waddamadan afrika sidaa la socoto qaar baa maaragtaa ku dhibaatoonaya ama ku dhimanaya badda oo maalmihii lasoo dhaafay aad la socoto in badda dhalinyaro badan ay ku dhinteen qaar baa weli taagan oo raba inay galaan waddanka isbedelo baa ka jira dowladdu waxay leedahay isbedelo badan baa dalkii ka muuqda
أن محاباك أودل مكان إيرتو نبتوين تسوكله إيركو تهديبه يوكله يودن كلام كافيوس يهال كان سكوفير يقول هما محاباك أودل يسمعه. أن دليل الصوماليات أن كوا أن ودن كجوه حلي هاي ما يهو ودن كي نوحيدي دام مالهن ودن كذا هدات كودر إيرتو يهدات كوجاجو ست واجوي كتاه وهمشي حكودر ولول أي كودر وحكودر عسرنما كودر مو فاهمينه. وحوها ودن كان وحوها إن كان ووجو قريسان أياب وحوها كل ذي ودن كان أرتب وحوها إيش هنت وحوها وحوها وحو إلهي بقر موينست وحد اللي هاي ودن كي نكش قيست كحماشة وحكبرت اللي كان ودن بديس جو كان كانوا قربها جو حن ليه إسكودو من هذا إسكودو من هذا مديس هذا موقف كله هذا هادات إسكودو بنتين وموقف اللي زام مديس بنتين ما له ضمير كرتان كنا برامج برشة من يردا المكان هو حيث تجمع كم إذا الدنيا الصومالية ده هي كل الديكان كم كل سبب والمكان مكعب حسن مر معنا جات مورا حسن بالحلوش حسن الدنيا الصومالية ده هي كل الديكان كم رشود أو حبا هي قطان والله وحيث جمع سدان جمع سدان كل الدوان ها هذا جمع سجار دركا ها هذا جمع سجار حوالي ده هذا جناسيكا إن بوركا بريسكا وحياة فربنا وكل دوان جناسدان الحمد لله وحجروا جناسوين جناسدك جناسد فربنا أي قبطان وحكم إذا أيكوا رابط كلا رابط كغادان إنت كين عملك غادان يعني وحجين يعني لوكيش ماذا ومجال تكلم كيف مجال السفيع وفوق أيقينا ولا لها أنا بابورت أنا قبل أي مشروع وأديك يعني جناسيس أي قبطان وأنت إنت بدل جناحسي قال كلمان من جلتاس ها جناحسي دبعت فرق بدل يكل كلمان محايا لي وحد يك مرة وحد يك كرتوا إني مجا أرد مدى فوق عليك وصوتوا نحلو قال ألابتي اللي عقدي وحاستان لقدعه جر جردلي وحن الغصو بيعمر خاكل واحد أوكي إن تام كشغله وكله إن أنت بدل حلا شغال دنيا ده إن تام بدل شقيا ولا سنجان سبدل يهلي waxa balan mid ah in arimaas ay ka war qabkay way shaqooyinka time kaga shaqeeyo xilliga shaqooyinka galaan waxa balan mid ah waxa jirto in shaqada in shaqada time kaga gado ay aad u farbadan tahay saraax amal waxa la galaya qaar waxa la galaya subaxii in fayfa oo qaar la galaya waxa laga baxaya qaar in time kaga laga baxaya oo afar saacadood ayaa laga baxaya qaar waxa way waxa shaqeynayaan habeenkii qaar shaqeynayaan ومانتي متقنا ويسك ورد ويسك بعد سنة شقون كل خمس سنين قارن مانتي شقينا جناسي وحوا وكلوري ها قارو حجر هبني معنا شق فرن أو شقيو قارن مانتي بس شقيا. وتعي إن أنت بدل نبتين بدل كان كنا نلين اللوجي استا ملك الدون نبتين بقى نلين اللوجي نمر اللوجي إيش بدل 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 في كجرا وطار إن ملك استا نبتا نلين شو كرتا المحبة والجنين وحوسو جنين dareerta somalida waa aragtaan walaalayaal in maala laakin lagu gubeyo in lagu dilayo lagu dhibaateeyo inay dalalka qurbaha South Africa iyo wadamada la midka waxa u soo jeedanay walaalaha arab u yeeshay inay dalka hadda ay joogan ay ku sugnadaan waxa u soo jeedelahay inay Allah tabaaraku taala ay ka xishoodaan ay walaalahooda aada ciidan ha aadan haada xidlaban ha aadan haada masuuliyiinta sarwariyasha ee saxaafada in aysan inay xuquuqdooda ay dhowraan in ma taqaana aysan raacin qoloyinkan ka soo horjeedo dawladda inaysan taqaana aysan raacin aysan ka fikira ay ka fikiraan horumarka iyo hor u socodka iyo si calanka dib ugu soo laabanay ay ka fikiraan in aysan maqlin wararka dad ka soo horjeeda dawladda oo dhibaatooyin ku soo binaya oo qarar xidha noqdaan ogow midna ogow walaalka Soomaaliyeed dhibaatada aad u geysanayso walaalkaada Soomaaliyeed ama qarax ahaado ama waxa ahaado inuu ku dhimanayo wiil walaalka oo Soomaaliyeed ee hooyay aabe ee dhaleen maanta haddii wiil uu gacan ka go'o waxa ay gacan ay ku go'do walaalkaada Soomaaliyeed maanta aad ajisaa haddii uu illa aan walaalkaada Soomaaliyeed ayaa illa dhibaatada aad adiga suubisa qarax adiga aad fuliso oo suubisa haddii nafsadaada ay ku go'day waxa kulu go'ay walaalaha Soomaaliyeed oo taada bas lagu dhib adigoo naar ku galay ee walaalaha oo layso raafi ee ka dhintay walaalaha Soomaaliyeed ganacsiga sida hormaha uu iska leeyta dad waxa jira qurbaha laga biiro oo iska ladan dad waxa jira aan waxba aan haysan oo miis yar ku ganacsado yahayaa inta walaalaha Soomaaliyeed oo tabar daran oo iska lahayfka inta garab qaba lahayd
walaalayaal oo qarax u geysanana Allah tabaaraku ta'aala ka xishooda barnaamijka madasha dhalinyarada ee todobaadkan ku saabsanaa socdaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan raadiyo socdaalka TV ga qaranka Soomaaliya oo ku eegay nolosha dhalinyarada Soomaalida ay ku nool deegaanada kala duwan ee dalkan Koonfur Afrika ee markan wax soo gaarnay deegaanka Eastern Cape deegaanka East London oo ka tirsan ee gobolka Eastern Cape ee markan waxa la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah ee deegaankan ku nool ee markan magacaaga noo bilaa bismillaahir rahmaanir rahiim ayagu Mustafa Xaji Dalbay ee Mustafa ee waxa warbixinnaga siisaa bal ee nolosha dhalinyarada Soomaalida ah ee deegaankan ku nool Masha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim walaal aad baa ugu nadalna hadda magaaladan magaaladinka waxa kamid tahay oo amankeeda iska roon yahay ma tahay in waxa nolosha keysa bal warbixin ahaan ee deegaan badan soo aragnay sida ee Cape Town oo kale ee BE King meel badan oo kale soo aragnay ee bal ee Islandana markan taagana Islandan ee dhalinyarada Soomaalida ay ku nool ee waxyaaba ay qabtaan shaqooyinkooda noloshooda waxa soo baxay walaal shaqooyinkooda kala duwan tahay sida South Africa lama tahay location waxa kamid ah dadka in loo shaqeeyo shaqaale noqdo oo meel hoos laga soo bilaabo waxa kamid ah in maaratay dadka qaarkood ay xogsadaan Soomaaliga dadka qaarkood waxa dukaaman oo Itoobiyaan ay ka shaqeeyaan qaar dukaamo cadaan ka shaqeeyaan tahay in marka laga soo tago ee ku magaalooyin ka shaqeeya ee waxa jira ayaguna dhalinyaro badan oo deegaanada inta badan ee ku leh deegaanada tuulooyinka ama ka shaqeeya ama ganacsi inta ku leh ee kuwaasi noloshooda kor kuwaas la shaqeeyaan inta badan dhibaatooyinkood ay badan yihiin walaal anaftigii waa kamid aanahay ee locationka wax badan baa ka dhibo baa ka dhacan anaga naftirkaana muddo hadda bil laga joogay dhib badan baa nagu dhacay ee dukaamada waa la dhacaa Soomaalida waa la dhacaa dukaamada habeenkii waa loo soo jibiyaa dhib badan baa iska jiro marka waa dhacay dhib kuwa jira inta badan dhib ka dhaco kale maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah dadka imaaratay ee dadka dukaamada waa laba kala nooc habeenkii qaar ku soo jibinaya inay soo galaan qaarna waxa waaye maalinta ay soo safaran kala dukaanka ay soo galeen xabada qoray ku qabanayaan lacagta keenay ku leeyihiin oo ku dugeynayaan inta badan Islandan ee sida la sheego waxa la waa inta badan amaan oo sababta dilal iyo wax laga maqla inta badan iminka dilalka iyo xaas midii soo gaaray waan ugu yartaa anagoon ugu yartaa sanadkii mar inuu dil dhaco laga yaabaa aad baa ugu yartaa dil weerarada way dhacnaa weerarada way dhacnaa ilaahay noo fudayo iska hadda aad ma nidaad warana dhalinyaro badan oo Soomaali ah inta oo aad aragtaa oo dhalinyaradu way shaqeystaan ayaga wax soo saar iska leh deegaanka South Africa oo dhan waa iska sidaa dhalinyaro badan oo xabsiga ku jira qaar badda ku dhamaado taariib waxa isku jira qaar wali xeebaha taagan oo raba inay taariiban dalkii isbeddelka ka jira maxaa baaqa oo dareed maanta walaal baaqa aan jidinay waxa waye waddanka nabad baa ka dhacday shaqooyin baa jiro hadda waddanka tusaale adag soo qaata dad shaqaalaha oo shaqeeyo lacag waxay ku shaqeeyaan $300 oo dhigan $300 sida wararka ugu soo gaarayaan Soomaaliya waxa la dadka ugu yaraa $400 ku shaqeeyo marka waxaan ku talinayaa in waddanka la aamino oo waddankii loo noqdo maadaama meesha dhib badan ku jiro aad baad umaasan tahay waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah deegaanka East London ku nool sida aad daawanaysaanna waxa ka muuqda dhaawac dhowaan soo gaaray sida uu sheegay markii hore magacaaga Xuseen Guuleed Cali Maraaga Xuseen waa tahay waxa ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah ee deegaankan ku nool sida ka muuqatana waxa ku yaala wali dhaawac bal wax warbixin walaahi dhaawac ay soo gaaray kalab galmaha ka bisaa aniga joogo dukaanka ay tuugii soo dhacday tuugada markay soo dhacday waxbaan gadaa ma u jeedin si u soo socdeen xabaday dhab ugu siiyeen markay dhab ugu siiyeen waxay dhahayeen ridda fur furi ma dhahay ridda haddii aad furayso waa lagu dilay dhahayeen waxaan dhahay dil waa way disheen hadda dhib wax ii dhowran ma leh meesha squad ke markay cabaan aan joogay ayaan lacagti meesha oo tiilka ugu taagtaagay xabada labaad ay ugu soo fureen lacagti markaan wada sii ayay saas iga tageen markay habeenkii labaad kun agtiid ayay u galeen mid baa laga dilay qaar kalena waa carareen dhibaatada South Africa oo taalna waxaa ka mid ah haddii lagu dilo wax dhibkaadi iyo dhiiggaasi dabagalaa ma leh oo dhalinyari idisha ani hadda waan garanayaa oo meel baan iskula noolnahay markii aan weydiiyeyna waxay lahaana weli miyaad nooshahay ayaa laygu jawaabaa booliska markay u tageen dacwad iyo wax oo barnaamijo kalena waxaa lay dhahaa way iska hagaagi joog camal mar walba dacwadayd markaan tago waxay dhahaan dacwada nimankii way iska baxeen qaar lahaayaa mar lama hayo dhahaan marka South Africa dhibaato badan ayaa ka jirta walaalahayga Soomaalida waxaan kula talin lahay oo hadda waddanka ku dambeeyo inaan soo tegin Soomaalina waxay ku maamahaday dalal warbixinkiisa bal dhaawaca sida uu yaallo iyo qaabka uu yahay iyo hubka ay isticmaalayeen xilligaas tuugada ku soo weerarto kale inaan warbixin naga siiso walaahi hadda waa ujeedaa dhaawacaygu halkaas ayay xabad iga dhacday inta ay jibisay still hadda way ku jirtaa xabad way gudaha iigu jirtaa gacanta way jibisay garabkan uu soo kala baxay marka
dib uga filna way haysta ilaahay yare habada ku jiro kale ma hal haba ma qabke nooc ah maxay ku dhis maxay isku leen dhaqaatiirta marta in barnaamijka qabna waxay dhahan qoraga leeyra raashka ayaa ugu dhacay todoba haba todoba firir ayaa ugu jirto midba meel ku jirto habada laga ma saari kara leeyra wiiliga way iska jiraysa waayo habada dil qala waxa leeyra waa wax yar oo jab ah jirkaada ku jirta meel walba dil dil dib buun ay fashion ayaa ka iman kara leeyra habada inay isku jirto ay dan moodeen dhaqaatiirta markan waydiyay barse haddana gacanta way ka mahaysa oo hadda u jeedin waxa fuulo ee qalab kamniinka insha Allah briga briga ka dambeyn waa sii raaysaa ee qorada raashka dabcan in waa qoraad weyn sida dabcan inta badan lagu ilaaliyo beeraha ee meelahan dabcan waxaan filayaa beera ka dhow baray ku soo qaatay qoryaha ee ila dhaniyan intay leeg ay ahaayeen hubka ay wateen ila intuu leeg ka markaas walaa qori raash la yiraahay wateen oo dheer qorigaad oo marna la kala jiibay xabad walba cunaa waxaa lagu dilaa doofaarkii iyo imadooriga ayaa lagu dilaa xabadiisa markii la rido qaraxay samaysan midu meel ay aadaa ee dhalinyarada meesha joogta waxay ahaayeen markaas saddex afar ayaa afar ay soo gashay labana banaankii ayay taagneed mid halkaas qoray ayay wataan wax kale maan arkin markii aan wajiga kor u qaaday ayay xabadii ugu dhacday markii ugu dhacdayna waa fiirs waa markaas waa gabto waxaan fiirinay inaan mar labaad la dilo un ayaan fiirinay ridiga furay dhawn waan furi way lacagta soo taageen lacagtii ayay airtime iyo wax meesha yaal ayaan si kabacdin xabad labaad inay ugu soo tuureen iga sii carareen keliya dugaanka ayaan ku noolay markaas nama walaalay ii dhawaa ayaan wacay waxaan iri iga soo gaara dhaawacan sidii ayaa isbitaalka lagu keenay dhaawacan hadda u jeedeen South Africa dhibaatadeedana wax oo ma aniga kaliya iga bilaaban ama waa wax weligeed soo jiri jireen hadda dabcan waxa ka soo gaara dhaawacan dhaqaatiirtu waxay ku sheegeen xabadaas aan la saari karin firirka ah ka waran rajadaada inaad dalkan sii joogto inaad ka laabato inaad meel kale aado rajada ka qabto dalkan wallaahi Soomaali baa wax ku maamaad il waxay aragtay ilaala ka dheer waddanka hadda halahan dhibaato ay ugu soo gaaray inaan sii joogeen waan niyadeedu waa ogtahay niyadeedu way ogtahay insha allah siina ma joogi doona dadka walaalay oo joogana waxaa dhiga ha ka soo yaraadaan soomaaliya markii la joogi jiray waxaa la dhihi jiray qofka markuu oo dhinto ayaa waxa la jiray waa la kala horeeya waa la kala dambeeya mugu waa la kala horeeya South Africa dhaawaca waa la kala dambeeya mugu waa la kala horeeya nin walba South Africa jooga maalin bay qabanaysaa qoosaha waxay ku leeyihiin one day is one day maalin adoo mugu ayay dhag iskaa siinaan marka dhibaatadaad ilaahay naga moodi South Africa wax la joogo maaha waddankayna ayaa noo dhaamo talaa dalkaad ahayn waa darin ku joog waa tahay abdul maasan tahay magacaaga maxaa waa tahay xuseen wuxuu ka mid yahay dhalinyarada soomaalida ah deegaankan ku nool dhawaana dhaawac uu kusoo gaaray dawadyaal sida uu inoo sheegayna qoriga loo isticmaalo wuxuu ahaa qoriga raashka oo dabcan loogu talagalay in beeraha looga ilaaliyo xayawaanaadka sida doofaarka iyo waxyaabaha lamidka iyo shimbiraha iyo kala mid ah dabcan xabadiisa marka meel lagu dhufto kale waxay samaysaa qarax dabcan qaraxii ay samaysayna wuxuu sababay in firiro badan ay jirkiisa galaan sidaa daraaddeedna laga saari waayo xabadahaasi firirka ah ee jirkiisa galay laguna daayo waxaan filayaa in insha allahu tacala uu ka bogsan doono ilaahayna uu caafimaad usii doono insha allahu tacala ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay markan waxay la taagan Saleemaan oo kamid ah dhalinyarada soomaalida ah ee dalkan koonfur afrika in muddo aad joogay kamid ah ragga aadka ula shaqeeya dhalinyarada soomaalida aadna caawiya haddii aaleed ninka sharciyada iyo dhanka caafimaadka haddii aaleed ninka UN-ka iyo arrimaha lamidka ah Saleemaan gabagabadii barnaamijka meesha dhalinyarada aad taagan atubaadkan waxaa ku jirnay B sanadan ku jirnay Slown Johan degi magaalinta aad fara badan oo socdaan ku mareyna dalka ku jirnay nolosha dhalinyarada soomaalida ah ee la socota oo ay ku dhawaatay dalka East Africaland iyo waliba Southern Africa ka kood qaar waxa jira ku dhawaatay wadamada Libya iyo Yemen iyo wadamo la mid ah qaar wadamo yar oo ku dhawaatay sida xabsiga ku jiraan wadamo Mareykanka sidoo kale qaba isku dila dalkii nolosha socotaas wadamo badan ka jira maxaa dardaarna ama maxaa kale ama maxaa baaq u jira madama nin ku badan isu dhex jira arrimaha waad mahadsantahay qorshe maasha Allah taladan soo jeedinaya waxay ka mid tahay macnaha waxaan rabay horta caalamka marka u hore inaan u sheego Soomaalida dhalinyarada meel alla meesha adduunka ay ku nool yihiin kuwa qurbaha joogo marka u koowaad inay dalkii dib ugu noqdaan tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaado adigaaba iyo cadeeyaba inay macnaha wadamo kale ay ku kala xirxiran yihiin ay ku jiraan xaqiiqana buruuf ku ayaa macnaha hataa qolyaha iyo adahda koor hataan u raacay ilaa Mozambique iyo Zambia iyo Namibia Soomaali badan baa weli ku xirxiran Tanzania iyo Uganda sidoo kale caalamka dhalinyarada Soomaaliyeed maan adduunka weyn bay macnaha adduunweynaha ku kala xirxiran yihiin marka dhalinyarada maanta waxaan u soo jeedinayaa kuwa qurbaha ku noolow fadlan waxaa idin leeyahay please and please inaad dalkii dib ugu noqotaan
oo ma aragta dalkii dib ugu noqotaan waayo dibka wadankan nagu haasto qurbo 15 sano jooga wadankan South Africa 15 sano macnaha dib weyn baan ku qabaa ee dhalinyarada Soomaalidana ay ku qabtaa marka aniga ku hadlay jaaliyada Soomaalida macnaha Soomaalida South Africa iyo hadana aniga chance u helay fursadan maanta dhalinyaranama inaan u hadlo ee dhalinyarada Soomaaliga aniga la dardaarnayo waxaan leeyahay dhalinyaro kuwa Soomaali jooga horta Soomaalida wadankiina Soomaali iska jooga dawladda Soomaaliga waxaan ka codsanayaa inay si inda gaar u yeelato dadka dhalinyarada Soomaalida inay macnaha dalkii ay shaqo abuuritaan u sameeyso dalka Soomaalina oo nabad u noqdo dhaxo ayaan ka codsanayaa marka xaqiiq waan ka warqabaa qurbada Soomaalida ku nool inay dib weyn aad ay ku nool yihiin waa mid anaga nahasata tusaale ahaan hadaan kaaga soo qaado sharciga nolugu dhiba waxa nolugu dhiba waxbarashada ma helna saan u rabnay qurbo marka joogtid waa isil badaysa marka Soomaali dawladda Soomaali taa waxaan ka codsanayaa inay dhalinyarada si gaar u fiiriso ayaan ka codsanayaa tahay ugu dambeyntii daawadayaal barnaamijka madasha dhalinyarada oo toddobaadkan ku jiray socdaalka uu ku gurgelayay nolosha dhalinyarada Soomaalida ay ku nool dalka Koonfur Afrika waxaan soo gaarnay xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika ku leedahay gaar ahaan magaalada Pretoria waxa ay la taagan Cabdullaahi Mahdi timcade oo dhinaca safaaradda u qaabilsan dhalinyarada waxaan rabaa inaan in badan wax ka weydiiyo nolosha dhalinyarada Soomaalida ee dalkan ku nool iyo waxyaabaha qorshood u yahay Cabdullaahi marka hore ku soo dhow barnaamijka madasha dhalinyarada oo toddobaadkan booqashada ku geeyay aad baa u mahadsantahay Cabna Qorshe waana kaaga mahadcelinayaa mataqaana fursadda aad siisay TV-ga qaranka waana kaaga mahadcelinayaa shaqada aad hayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee mataqaana aad u mahadsantahay masha Allah adiga mudan dabcan waxaan rabnaa in warbixin badan xoogaa xogta aad naga siiso nolosha dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalkan Koonfur Afrika deegaano badan baa soo marnay wax badan oo dhalinyaradan waa soo wareysanay haddana ninkii safaaradda iyo maadaama tahay ninkan dhalinyarada loo qabilsan bal warbixin guud inaga sii adigoo inoo koobaya aad baa u mahadsantahay horta Cabdullaahi South Africa waad la socotaa laga badan oo agekooda u dhaxeeyo 17 jir bisil ilaa 30 jir baa u dhaxeeya xilliga dhalinyarada ah ayaa dadka ugu badan 170 ee socodka degan yahay dhibaatooyinka ugu badan ee wadanka ka dhacana waxay ku dhacaan waa dhalinyarada waxaa jira isku dayo badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan kuwa qawteen iyo ay bilbilaabeen abaabulkeeda oo ahaa in la isku keeno dhalinyarada Soomaaliyeed madashana mataqaan la isku yeero waxaa jiray seminaaro badan oo ka baxay qawteen oo ku saabsan dhalinyarada oo ay soo qaban qaabisay mataqaana hay-adda Helbisoom iyo hay-adda ururka BDB qayb sare dhalinyarada waxaan rabaa inaan meeshaan ka cadeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyin badan baa ku haya wadankan waxaa ka mid ah inaysan helin tacliinta ay u baahnaayeen sababtoo qofka bini'aadamka markuu age-ka yahay tacliin buu u baahan yahay tacliintaasi waxaa u jeeda duruufo ayaga ay ku sugan yihiin sababtoo duruufta wadankani ma saamaxayso inay wax bartaan noloshooda raadsadaan data ayaa keenta inay locationada iyo noloshoodii ka raadsadaan laakiin hadday heli lahaayeen fursado kale oo madan wadankan ka banaan waxaa kale ogaataa wadankani dhalinyaradiisa soo afrikaanka ayaa waxaa loo raadiyaa waxbarasho wadan wadaw gumays ka soo baxay dhaatu marka waxaa isdiiday marka wadanka dhalinyaradiisa oo u baahan in la qabto iyo dadka Soomaalida imaaday waa ayagana u baahan in la qabto markaasi waxay saameynaysaa qofka inuu raasi noloshiisa location kalo dhibaatooyin location ka soo gaarto dadaal badanna way sameeyaan oo nolosha qofka bini'aadamka hadduu tiisi kabo oo ehelkana uu kabo wax badan buu ka qabtaa haddana dhibaatooyin badan baa soo gaarta waxyaabaha ugu badanna mataqaan dhibaatooyinkana oo aniga aan aad marba ula hadlan waxaa ka mid ah xagga tacliinta tacliintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ebel ka noqdeen soo afka joogtay marka laga reebo percentage yar oo wax ka barta jaamacadaha iyo iskuullada wadanka waa tahay dabcan dalkan Koonfur Afrika waxa la sheegay fursado badan oo dhanka waxbarashada inay jiraan ka waran dhalinyarada sidii uga faa'iidaystaan fursadahaasi iyo weliba kaalmaha ka soo mara ajaanisigooda waa arrin xusid mudan waaye runta waa caawin ka leedahay qorshe waa arrin aad u xusid mudan waxbarasho waa jirtaa wadankan waxay u baahan tahay kaliya galaan gal wax liyaado oo inaad u galgasho oo meeshaad u baahan inaad gasho waxaa jirta qorsho hadda diyaaran oo dhalinyarada Soomaaliya lagu tagalay oo safaaradda qayb ka qaadanayso integration liyaado iyo wacyigelin wacyigelintaasi oo loo tilmaamayo qofkii ilihii uu kasoo qaadan lahaa markuu soo galo orientation loo sameeyo orientationka kadib haddana meelihii ku qusay hadduu gobol joogo waxbarashada meelihii ka raadsan lahaa iyo meeshuu aadi lahaa in la diyaariyo waxaan rajaynayaa kulley hadda dowladda cusubna mataqaana qayb badan bay kuyaalanta qaybta dhalinyarada safaaraduna markay insha allahu ay barajagtiga soo saartana wax badan baa laisa gashan doonaa haddana hay-adaha maxalliga ah ee joogida soomaalidana oo qayb badan baa insha allahu loo geysan doonaa waxaan rajaynayaa inay waqti dhow integrationkaasi iyo social economic association integrationkaasi u bilaaban doono wadanka isdhexgalka ah soomaalidana ay qayb weyn ka qaadato laakiin fursado badan oo wadankan waa jira laakiin waxay u baahan yihiin galaangal sax ah in loo galo waa tahay in ugu dambeyntii dabcan dhalinyarada soomaaliyeed dalkan ku nool waa aragtaa dhibaatooyin baa soo gaara qaar baa nolosha lagu gubaa qaar dirin baa loo geystaa xitaa kuwa qurbaa ku nool waa aragtay qaar baa xabsiyada ku jira wadamada Maraykanka ingiriiska
حبسيك عملاً إذا نذكره وحياة ولا مرة إن قارو ضمري إنه حكم ما ريان أو تهريب كليبي أو كلي برد حبي دوتشين كده دوان تعيو كلا قار حبسيه كجرا وضمرة إيس لندن وحياة بس إن دل كنوا ضارك تأسب دل بدم بك جرا إنه حلو دهني دل يرو إن طبعاً كشقيسة إن هرمك دل كي إن وقدم بين أدو أركايم دوتشين كسر إن وحبنا إن كسر شقينا إرما دل يرو إن محبة أو دنيا سمر أو درلين أدى أمة سنت عبد الله حقيقة باقا جيدا أرتو حواي مكة أبوه رئيس الرئيس الصومالي وإني دولة دولة آمنة وحواي قرب مكة إيمانا وإنا فهنا دولة مدو حيتها وده كان أكون والله ما أرين دلنا هذا ورد دلنا هذا بجد هذا لو بحيه وقرشات لو بحيه سيد دلنا لا قبل دولة الصومالي إنه حنقع سنة يا إني إلجار أوزي لا دلنا هذا أيكون بحيس برامج جد دلنا هذا لو عي قال لي برامج جد كباس تبلنا هذا لو رسالة برامج جد دلنا هذا ترينك لو سمينا يو إن العقد لو بحيه سألته دكت دلنا هذا هدي وده كبر برام بحياة بدن باكسنا ليبيا وحول آدي وشقران نجد قوة برتوح آدي شقران بسكارية تذكر كان جستر هذا متى كان كان لندن في أمريكا كان لعيمة اسمه هذا ولا نيو سو أفريقيا الآن جوجني معه بلوجو بيقف بلوجو بيو وحارجين هي دولة لو كبر عمشين تبرع متكاس حتى لما تقارنا إيه وحبنا لقى قوة لقى قبل دوره بلينا سومالي لو حن أوروبا قيا إلى دولة دولة عملنا أنا حوش ودنا دولة دولة حقيقة عيب من قطر هذا مصدر هذا انت ayaan ku soo gaban gabeyn doonaa barnaamijka madasha dhalinyarada todobaadkan ee kaga imanaya studio television qaranka Soomaaliya ee magaalada Cape Town aniga Cabdullahi Maxamuud Amin Cabdullahi Qorsha ayaa barnaamijka idin daadinayay inta aan barnaamijkan la mid ah kulmi doono dhamaantii isku duubno xilkeeteena sida ayaan nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.